kulanti wacan saxibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka qodobada ugu waaweyn warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid a warar cusub oo ka soo kordhay shirka madaxda igad uga socda dalka uganda xasan sheekh oo diiday in gorgorta laga galo badda soomaaliya iyo madaxda igad oo soo saaraya tallaabooyin karena etoobiya xili ay u muuqato in etoobiya shirkaas ay ka baaqatay ayna doonayso in si suuq madow ah soomaaliya ula hadasho qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkayaga balse marka hore saaxiibada aynu jecel lahay u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ka horreynee war cusub eya kasoo kordhay shirka madaxdiigaaad uga socda dalka uganda xilli ay u muuqato in soomaaliya dood xoogan ay la timid taas oo aan laga tallaabi karin qadiyadda qarannimadeenna iyo sidoo kale madaxbaanida dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dalka uganda waxaa si rasmi ah uga furmay shirka madaxda igad kaasoo ay dalbatay dowladda soomaaliya kadib faragelinta etoobiya shirka ah oo in badan ee lasoo qaban qaabinayay ayaa waxaa halkaasi ka degay madaxda kala duwan ee dalalka igad marka laga reebo etoobiya oo iyadu shirkaas ka baaqatay waxaana ay hadda u muuqataa in shirmadaxeedka fartan labaad ay aan caadiga ahayn ay sugima madaxda dalalka igad si weyn looga hadli doono xaaladda soomaaliya iyo etoobiya iyo in etoobiya ay iyadu u muuqato in ay ku xadgudubtay xaaladda qarannimo ee dalkan soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan shekh maxamuud iyo wafdi u hogaaminayo oo uu ka mid yahay ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda saalax jaamac ayaa iyagu madashaasi la tegey dood adag oo ay ka tallaabi waayeen madaxda igaad taasoo ku qasbaysaa in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladaha qeybta ka ah igad iyo xitaa midooda afrika madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa soo hordhigay madaxda igaad xadgudub ka qaranee etoobiya ay nagu samaysay isagoo doodiisu ay salka ku haysay sida etoobiya ay u doonayso in colaad ay ka horiso geeska afrika madaxweyne xasan sheekh ayaa sheegay in abi uu galay labo qalad oo waaweyn taas <laughs> oo ah in e mas-uul gobol uu la galay heshiis badda taabanaya iyo midda labaad oo ah ku-xadgudubka qarannimada iyo madaxbaanada dhuleed badeed ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sheegay in soomaaliya aysan degdegin oo ay marka hore martay waddada diblomaasiyadda iyo sidoo kale deganaanshiyahaasi caalamka usoo dhex galo arrintan taas oo ay soomaaliya sheegtay in guud ahaan caalamka uu garab isaagay jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale ku eedeeyay itoobiya inay waddo qorasho xoog ay ku melmarnays damaceeda ku aadan badda lughay wuxuuna sheegay madaxweyne xasan in tallaabadii xigta ee soomaaliya u qorsheysan kaba dambeysana ah ay tahay in dagaal aan la hureynin wuxuuna si cad u sheegay in haddii ciidamo itoobiyaana ay soo galaan badda soomaaliya gebi ahaan dadka soomaaliyad hubkaay qaadan doonaan wixii ka dhaca gobolka iyo geeskana a ay saameyn ku yeelan doonto mas-uuliyaddana uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha itoobiya kharisatoorka weyn ee isagu damaciisu weyn yahay abiy axmed xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale u raaciyay madaxda iigad in soomaaliya diyaaraysan u ahayn wadahadal ay la gasho abi iyo in sidoo kale kiiska ama xiisada labada waddan ee soomaaliya yo itoobiya wadahadal lagu dhammeeyo wuxuu dalbaday in abiy axmed uu marka hore ka laabto tallaabadii qaldaneyd ee uu qaaday ee uu ku xadgudbay qarannimadeenna sidoo kale la kansalo dhammaan heshiiskii ula galay somalilan markaas kadib ayuu sheegay inay suuragal tahay dib u soo celinta xiriirka dibloaasiyadeed ee soomaaliya iyo etoobiya madaxdii igad ee goobta joogtay ayaa iyagu si weyn ula dhacay jawaabta ayo hadalka madaxweyne xasan ula tegay furinta iyo in uu miiska keensaday dood culus ooaysan ka taaabi karin shirka qaybtiisa koowaad oo waqti iyo dood badan qaatay ayaa madaxda kala duwan ee dalalka igad waxa ay ugu dambeyn soo jeediyeen qorasho ah in la raadiyo etoobiya si iyadana loo dhageysto damaceeda haddii markaas etoobiya aysan ka laaban dhammaan tallaabooyinka xadgudubka ah igaad ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhanah etoobiya iyo in cunaqabateyn la saari doono laga soo rari doono xarunta midooga afrikaa dhisooba isla markaana goodoon la gelin doono etoobiya madax uu ka mid yahay madaxweynaha uganda sidoo kale madaxweynaha dalka jabuuti ayaa iyagu soo jeediyey in naabi iyo xasan ay ka wada hadlaan kiiskan oo marka hore ay soo arkaan balse madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa diiday in gorgortan laga galo ubadda soomaaliyeed isagoo wacad ku maray in xitaa inuu dhinto u diyaaru yahay intii wadahadal u ka geli lahaa qadiyad ka wada dhexeysa guud ahaan ummadda soomaaliyeed fagaaraha igadiya shirka soomaaliya ee dalbatay ee ka dhacay uganda si weyn ayuu ugu cilbaxay madaxweynaheenna si diblaasiyadeed iyo si siyaaso sare ah ayuu halkaasi ku tagay naguna mataray isagoo miiqaamkiisa sare muujinaya hoosna aangey madixiisa si cadowgiisa aysan u raaxaysan waxaana xasan sheekh maxamuud ururada gobolka iyo kuwa caalamkaba iyo dowladaha dhan uu tusay qodob aan laga tallaabi karin kaasoo ah madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya waana arrin ay ku qasbanaan doonto etoobiya in raaligelinay ka bixiso gebi ahaan ee kansasho heshiiskii beenta ahaa ay wada sixiixdeen muuse biixi keligii taliyaha dhigii cabka iyo abiy axmed qaristuurka weyn ee itoobiya maamula ee dhameeyey shacabkii etoobiya dowladda federaalka soomaaliya ayaa si weyn uga caroortay isafgaradkaas ee etoobiya la gashay somalilan kaasoo baddhan labaatan kilomitir ay etoobiya ku helayso taa beddelkeedana ee etoobiya aqoonsanayso somalilan yutubiyakon. sida ay sheegtay somalilan inkastaoo etoobiya aysan iyadu si cad u sheegin in somaliland ay aqoonsanayso balse waxay sheegtay in marka saldhigga military la siiyo ciidankeeda badda ay degaan halkaasi kadib ay ka fiirsan doonto ictiraaf iyo aqoonsi la siiyo somalilan taas oo muujinaysa in ay tahay khiyaano heshiiska lala galay somalilan iyo in muuse biixii si cad baddaas ugu iibsaday isagoo saami laga siiyey diyaaradda twipen airlines lacaga kaheshana ku qaatay in biyihii dhulkii baddii soomaaliyeed uu ka gado xabashi etoobiya ayaa qoraal ay u dirtay igel sadexiyi tobankii bishan ku xaqiijisay inaysan ka qaybgelin shirkaasi waxaan la filayaa in shirka igaad uga socday uganda laga soo saari doono war murtiyeed u heelin doona a dalkeenna iyo qarankeenna cabburkana gelin doonaa itoobiyaanka iyo damacooda waalida ah ay ku doonayaan in baddeenna qeyb ka mid a ay ku qaataan madaxweynaha jabuuti ismaaciil margele oo ah isagoo guddoomiyaha xilligan ee ururgoboleedka igad ayaa ku baaqay in madaxda ururkaas ay soo saaraan bayaan cad oo looga hadlayo qadiyadda soomaaliya iyo etoobiya iyo in xukun cad lagu rido dalka qaldan taasoo hadda ay u muuqato in etoobiya ay wajihi doonto cunoqabateyn culus iyo sidoo kale in dhammaan xarumaha midooda afrika qeybihiisa kala duwan laga soo raro adhis aoba taasoo goodoon dhaqaale mid diblomaasiyadeed iyo mid milatari gelin doonta adis aoba haddii aysan ka laaban heshiis beenaadkii muuse biixiyo abi saxib ayaal waanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya tan iyo kulan dambe waxa idinkaga tegeenaa sidaasii nabadgelyo